aanu ku diidnayna aanay jirin. Kolkay sidaa tahay, annaguna beer ahaan waxa aanu markii howlihii ballaadheene dadkii batay isla garanay. Kolka xubintii soo korodha ee aanu inay howlaha wax ka tarayso beesha aanu isla garanno cuqaal ahaan iyo beer ahaanba inaanan waxba manciin oo hor joogsan ee sida beeraha kale aanu annana sii dayno oo caawa aanu ku daadinno ama ku boqorno. Sidaa daraaddeed waxaanu isla garannay annaga oo ka koobnay 23 caadil iyo odayaasha waxgaradka ah ee beesha daa'uud ah in aanu isla garannay oo kaydii saaray inaanu Raab Yuusuf Cabdilaahi boqor labaad beesha u caleemo saarno oonu wixii xil iyo hawl ahaa aanu nidhaahno allah kula qabta ee dee sidii lagugu magacaabay u gudo. Sidaas ayaanu isla garannay oo aanu ninkaba hadalkaasi waa hadalka aanu munaasabadaanu u fadhino aanu caawa warbixintiisa idinku siinayno. Hadalka kale waxaa jira hawshii waxna way noo dhammaadeen, wax yarina way noo harsan yihiin, waxaana waqti dhow oo wiigagan soo socda ah ayaanu dhammaystiraynaa, taasoo ay diyaar tahay basishinkii iyo meeshii iyo caawa mar halkii loogu talagalay ay iskaba diyaarsan tahay. Hawshaasina gebagebadii iyo caleemo saarkii uunbay noqonaysaa, wax yar baa nooga hadhay. Insha allahu waxaanu iyadana rajaynaynaa siday tani noogu dhammaato iyo si kashii sharaf badan inay noogu dhammaato ilaahay sidaasaanu ka rajaynaynaa. Beeraha Soomaalilandna sidaanu ugu taageeraynay iyagaba kuwa ay maalintaa caleemo saaraan, dee inay noogu taageeraan ille waa xeer meesha yaallay oo ay garab nagu siiyaan iyagana beeraha iyagana walaalaan sidaasaanu ka rajaynaynaa, waayo waa xeer noo yaallay. Annaba kii soo kordhaba boqor soo kordha ayuun baanu dee odhanaynay, kii wax qabto noqo, kii cadaalad garta noqo, kii dadka waxtaro noqo, kii dowladdu haddii ay tilmaan u baahantay tilmaama ee tilmaam cadliya tilmaamo noqo, sidaa uun baanu odhanaynay. Annana dee tahniyadda xeerka ahaydaanu ku lahayn beeraha kalena waa ka rajaynaynaa inaanay nagala bakhaylin. Oo dee waxa weeye dee ciyaalkaaba xilladooda luufka isqura, xilladooda luuska dee ciyaalkaaba isqura oo yidha war waa xilladaydii, dee xilladayada inay garabna siiyaan oo ay na garab qabtaan oo aanan caawa dee caawa aanu dee ile tol iyagaanu leenay iyo xigta iyo jaarbe eh iyagana sidaasaanu ka rajaynaynaa. Aanana kollayba waa qabsanaynaa haddii alla yidhaah wixii noo dhiman. Anigu maanta saxaafadda sharafka leh wax dambe oon xasuusta mooye intii imika ah halkaa ayaan ku joojinayaa, oo warbixinta guud ee dee aa u baahnaydeen aan idinku siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaatu wasalaam cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Chief Aqil Axmed Cismaan Adagudi. Marka iyadoo hadalka aanan dheeraynaynin, warbixintii runtii waxaa bixiyey aqalka iga horreeyey ayaa warbixintii bixiyey oo si koo-an oo guud uga warramay. Marka ujeeddada beryahan baa socotay, shir ay isugu yimaadeen, shir saxaafadeedkan sharaf saxaafadda sharafta leh aan ku casuunay, waxaanu warbixin kooban kaga siinaynay, aan uga warramaynay xog waran ku saabsan xaaladda shirku uu ku saabsanaa, taas oo ah shir dhowr cisho soconayay, iskuguna yimaadeen uqaasha iyo waxgaradka beesha ciidda gale
ونحركيس وها سيدا بيرها قلي أما وعيقاني مخلوقو جربا وقال لي قميدات سيدا وچري جرين يسارا دين تاي بيره ولهاين ما نوال بو حبا قصو خردا مركا حبنه سارا دين تاها اي حري بيش ولهاين بقر كان إما كان بيش رأي سلق هذا تاي إنه حبن عصب كان نقضه والرابي يوسف عبد الله مركا الشركة بيش رأي سقوط تمي كدب واحد الله يسلق قرته والله يسلق هاتي إن سيبو حد الله يسقوط راعي إنه بقر كان راب بقري بقر توي عصب وبيش كم دا وصلاة دين تي بيش يخرى إيغو سيدو ديو جراء حبن عصب وبقر توي دي قصة بيرتي وكم من نقضي سيدا درادي وحلقو عسومي صحافة دا إن لوغو باندغو شعبي ويرها سومالي لان لوغو عدهيو وجيدو ينك الشركة يغو اوكو صابسانا إن تاس ايا صلدق واحد كل واحد يسكدن بين دونا دي سيدي داقن كوهان شري een gabagabada ama xafladaha lagu soo gabagabeyn doono oo waqtiyada soo socda insha Allah ta'ala dhici doona sidii dhaqanka waafaqsanaan jirteen oo dhici doona si guud oo caam ah maalintaas la isugu iman doono markaasna saxaafadu ay ka qayb qaadan doonto insha Allah arrimaha soo dhamb way dambeynayaan marka maanta shirka iyadana wuxuu ku saabsanaa sida kooban inaan uga warbixino oo xubinnimadaas soo korodhay ee boqorka cusub ee boosh beesh u soo korodhay in caynkaas aan ugu soo gudbinaan ugu cadeeyna saxaafada sharafta leh ummada Soomaaliland ay ugu soo bandhigaan sidaas ay arrintu ku maaragtay ku soo kooban tahay nuxurkeed iyo ujeedadeedu marka loo eego oo ay maaragtay ku soo kooban tahay marka biin ilaahi ta'ala wixii faahfaahin ee dambe waqtiga kalaan soo gudbin doona insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hore waxaan jeclay inaan saddex qodob ka hadlo saddexda qodobna waxay yihiin mid salaana iyo mid munaasibadan aynu isugu nimi boqorkan aanu ku dooranayo warbixin ka bixiya iyo mid Soomaaliland iyo xukuumaddaba mid aanu ka cotarayno saddexdaasaan damcay qodob inaan ka hadlaano waxaanu raysinayaa salaanta shirkan aa u timaada saxaafaddu u timid waa cuqaal iyo waxgarad iyo culimadiin intaba way ka kooban yihiin horta marka hore saxaafadda iyo shirkaba waxaan salaamayaa marka hore salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar labaad waxaan raacinayaa munaasibadan sharaf kalehaynu isugu nimi idinka saxaafad ahaan waa idinku mahadnaqaynaa waana qiimeynaynaa haddana soo sharafteen annaguna waana idinku mahadnaqaynaa waana qiimeynaynaa intaa waxaan kaga gudbayaa shirka munaasibadan wanaagsan waxaanu ku qabannay beeshu Suladiin horey lahayd waa tabeelaha hore sidaa u ogtihiin beelaan Suladiin kororsanin ma jirto beel waliba way kororsatay waxa ugu wacan dadkiibaa batay oo intii suldaanka hore suldaanka uu ahaan jiray boqolaadkee dadkiibaa noqday sidaa darteed ee dadkuba u wada arkay inuu Suladiinta kororsado ayaanu haddaanu beesha hargeyse ee hawdnay beesha hargeyse ee koonfureed haddaanu nay ee magaceedana ciidagale laydhaa waxaanu ku tashanoon isweydiinay inaanu boqor dalka wax ugu filan dowladdana wax ugu filan dadkana wax ugu filan
inaanu boqoradii hore ku korosano. Boqorkaasoo Rabbi Yuusuf Cabdillaahi ah, waxaanu isla garanay inaanu boqor ka dhigno, waanaanu boqornay. Boqornimadiisiina waanu go'aaminay. Taas waa taanu saxaafadda ku qabanayna oo idin sheegnay. Sida markaanu leenay waxaanu isaga u aragnay dalka iyo dadka iyo dowladdaba nin wax u qabanaya inuu yahay. Taas iyadu waa mid. Kolkay sidaa tahay, boqornimada waxaa noogu wacan kolkii dadku batay. Boqor Soomaalilan wax u qabta oo nabadgelyada ka taliya oo meelaha daldaloola gufeeya inuu noqda baanu boqor ugu dhi aanu uga dhigno nuu garanay. Dalka iyo dowladduna boqor nabadgelyada ka shaqeeya oo wax ka qabta dadkana isu soo dhoweeya waa u baahan yahay. Isagana waxaan u aragnay kolkaanu miisaanay inuu kiiyay loo baahnaa. Sidaa darteed baanu u garanoonu boqornimada aanu ugu garannay, waanaanu boqornay. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa Soomaaliland, waxaanu ka codsanaynaa reer Hargeysa, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda annagoo laamo walba mari doonaa casuumadooda iyo la tashigoodaba oonu dhammayn doono sidaa inay wax nagula qabtaan naguna garab galaan. Wixii kale hawla ah waxay ku xidhan waxa la yidhi hawlaha la isugu yimaada waa saddex. Mid laga soo gudbo dhammaatay iyo mid hadalkeedu markaa taagan yahay taladeedu iyo mid dhiman. Wixii naga dhiman, wixii noo dhammaaday saxaafaddan u sheegnay oo laga dhegaysan doonaa. Wixii noo dhimanna waanu soo dhammaystiri oo dib baan u sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saxaafaddu si wanaagsan u fidisay arrimaha si wanaagsan bay wixii dadka u dan dawladda u dana ee islaamka u dana ee diinta u dana way arkayo isma khilaafsan. Waxaan u baahanay boqoradii hore inaanu boqorka ku darsano ama salaadiintii, sababtoo ah waa nin maalqabeena dadka rabshadaha ka dhaca, waa nin gaadhiga noo qaban kara oo halkaan doonay inay hawlitaan laba na gaadhsiin kara ama na raaci karaba. Waa nin dawladda wuxuu ku taro si mooyaanaan waxaa la yaalo wax isaga naftiisa uga doonayaa jirin. Waa nin furfuran oo loo furfuran, waa nin loo baahnaa, kaani loo baahnaa weeye. Sidaa waxaan u leenahay haddaan xuqaashaan nahay iyo kuwii horeba aanu annagu boqornay ama raalli ka ahayn, kuwii ummaddu kordhasad Soomaaliya naga kordhayeen aanu raalli ka ahayn, waa nin nooga sii furfuran kolka hagu noo timaada annaga xubaasha oo aanaan sila uga maarmay. Sidaan usoo booray aynu isugu raxnay sidaa weeye saxaafaddii doordooni nagu taageerana waa doonaynaa. Ilaahayna kii khayr qaba hawl ka dhigo. Wax kale waanu caawa ninkaa ku xiran oo kale ma jirto. Waa niman doorinay anagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الصحافة سيدا هرب الله قوم حد نغيبه قوم حد نغيا واد مقلسين بيانك عقاشة إيه وحكرت غيرك إن أي إجمالين حل قمتي علوس وآد علوس حلك لي إجمالي waan aqbalay oo waan qabtay anuguna.
يا باشا. أنت قدها شفتي أنت دبيت شفتي هذه يا بنقوم على المغيا. إلى هنا حكرت هنا يا إنه إيش وضعيه حلكا لي إجمالي أو أنكو كوبني بيشو كليا هذا قرن قرن بودن تا. إلى هنا فضي يا بن هذا قوم هذا مغيا إلى هنا عم قبرية. أنت مرحبا بده. بالمناسبة ده كل هو يقول عصبت هاي وقف كل مرة يحكوا عصبيين كل كير كير ده اللي جموا هذا. ده دت كم حمام ان شاء الله هم نرد عيون كل ده كرامضي وما ضايم هاي سارة. إلهي رحمة خير قبل نقول تيني يا ينصيه توفيق ونكسن إيو مقالفين إلهي نصيه من إلهي نقول تيني مع سيدنا شرطة إيو دباتوين يمكن شرنا ين إلهي أفضل زين كخريلان إلهي كبريا أمة مسلمين تلا دبا إيو تقال الله الله حيانا إلهي عدو جود هجبي إلهي عدو جود هجبي أنت أسلم كلك سوكو يا مانت والسلام عليكم ورحمة الله. رب الشاشة كويدين يا وحي تاري فقرني مبن ماذا تعلاضين لقو على مسارة مسير بيشة أي بسوء على مسارة كل هو مسؤولية كتني بيشة وربطان كيمي بيشة كيمي ربطان كي بيشة كيمي نوحو يعني سببي إن البيش يسكر رعضة إن إيه على مسارته مصب كان علص. أيها الأخوة سيدا سلطانك بيش على دراها وكله وحديري ملايدي هنا مع القاش ملاهاي الحريق ملاهاي سلطانك سفي عم سفي عم بنا حرير كي وصعدة وانا نسكوبني وقلاشي سينا وحيسا هاي رابی سوال شو کدوم بهتر دی نایگان کویدی نه حیط های داد بدن مرکو ور که گرویم که گردوی علی مسار کم بگر کلوگو سو علی مساری مالگی آبادت کاسی این حسوستان وقتی یه شرط رای داد قبضتای سلام مرکان ات کویدی دنی اربوت که مقاله ده هرکیسا و لوگو مگ عدري مرحوم محمد حاجی برای نعیالات کسور جدین مگ علوگو مگ عدرو لب حیا سلطان فرح و بیشی نکسور جدین ارین تایی داین حسوستان مالگی آب عاو ور که گرویم مرکو گردو وسيابة كلنا عايشوا ترجمتان. واس سوى سؤال ونكسوه. قفكو ماكو رأيي سعبرو. ورأيي سصور دجا ومدة وسوق جرسي. عدة يد واحد كلو قادم صاير ضيو طالع. تازن الرأي به. هل كان عن كوسح فرح مو هنا سلطان رشيد بوها يا عبد الرحمن أحمد علي لبدي أن سوق لي. رأيي معنا هاي وفكري وشري بي هاي هذا عيد كلا سكرة وترجمنا سو دي كل اللي سي وترجمنا يعني أنا قومي هي وعوان اللي با ما أنا كسر هذا لين كراهية وسذا كراهية ودي غيّا لكن كل اللي ويجا صوب حد يعني كاس